iyadoo maalmo kooban ay naga xigto bilashada maalinta ciidda carafo ayaa magaalada garowga caasimadda Puntland waxaa laga dareemayaa suuqa diyaar garow xoogan sanadkan garowe waa mid uga duwan sanadadii hore maadaama magaalada garowe ay soo buuxdhaafiyeen qoysas ka soo barakacay dagaalka ka socda magaalada Lascaanood iyadoo suuqa ugu weyn ee magaalada garowe markii aad dhaxmareysid aadan helin meel aad cagta saarto halkan waa suuqa inji ee magaalada garowe oo ay dadweyne fara badan ay ka adeeganayaan kana iibsanayaan noocyada kala duwan ee dharka ciidda kabaha haw bannaadaan carruurta iyo haweenka ayaa aad ugu mashquulsan iibsashada dharka si ay ugu adeegtaan halkan sidoo kale goobaha dharka lagu talo ayaa iyagana aad mashquul u ah maalmaha ciidda dhanka kale ciidamada amniga ee gobolka Nugaal ayaa sugaya ammaanka suuqa oo ilaalinaya kala dambeynta amniga suuqa iyo sidoo kale inaysan dhicin falal amni darro oo ay ka mid yihiin xatooyo iyo waliba in dib loo geysto ganacsatada iyo dadka suuqa ka adeeganaya haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ka adeeganaya suuqan inji ayaa Universal TV la hadlay waxaan ay ka warbixiyeen dareenkooda iyo suuqa maanta wax u yimaadeen aniga oo alaki axmed waxaan halka ka salaamayaa umada soomaaliyeed meel kasta ay joogto ciid mubaarak baan leeyahay ciidda talcaafiya ilaa ciidada iyo ciidada badana gaarsi alxamdulillaah barwaaqiyo nimco weeye wal ciidaya caruurii baan u wadnay waxaan ku jirnaa hooloshii magaalada garoowe maasha allah halkan oo ciidii hore iyo ciidan ay kala farxad badan yihiin aad iyo aad reer lascaan oo dhan maanta ay halkan ugu la ciidayaan oo ilaahay noo keenay subxaana wa tacaala walaalahay nala ciidaan soo dhaweynaa welkan baanu leenahay tugarowe caasimadii Puntland ammaankeeda sugan yahay dowlad dharka iyo qiimaha ay u dhaxay sanadkan maasha allah sanadkan buu jaban yahay turkiya sacuudiya sanadkii hore iyo sanadkan maanta sanadkan buu jaban yahay dharkii ciidka ahayd maadaama turki muqdisho sacuudiga meel walba dharka laga keenay maanta wuu jaban yahay kal hore qaali buu ahaa meelo dheer iyo baa laga keeni jiray maanta waa laga raystay wajaale iyo dhulkii hargeysa ayaa laga keeni jiray magacayga waxaa la yiraahdaa cabdisamed si aad iyo aada lagu diyaar garoobay waad aragtaa hadda suuqa waxa weeyaan jaam buu noqday waxaasna waa diyaar garoobay marka waxaan leeyahay ilaahay inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd aynu soo qabanay ciid wanaagsan magacayga cabdinuur axmed cali joogada magaalada garoowe ka midna ahna dadka magaalada garoowe degan aad iyo aad horta ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu maalinta ciidda nagaasiyo maalmaha nagu soo socdo barakeysan ciiduna waxay ka mid tahay maalmaha aadkii aadka u weyn aniga iyo dad badan oo naga mid ah oo siiba gobolka Sool maasha allah wey dadku waa ciid yaanin ciiduna waxa weeyaan way kala duwan tahay dadku jiilaal baa soo maray waxa weeyaan ciid waana waa ka dharku anigu adag yahaywallaahi qaali wey surweelada hadda surweelka wiilka yarkaa surweelkiisa waa $12 ciidii hore $8 farqi weyn baa u dhexeeya maasha allah ciidan waa ciidii hore waxay kaga dugan tahay ciidan waxay kusoo aaday waqti adag ay kusoo aaday marka sanadkii hore sanadba khayr kusoo wada laakiin sanadkan sanadii hore wuu ka bedelan yahay aad bay u kacsan yihiin waxaa leedahay liban faarax cusmaan meesha aan caawa utaqaanaa ku suganay waxaa weeye waa caasimada gobolka Nugaal magaalada garowe waa ujeedaan odee caawa aad baa lagu taqaanaa ee loo diyaargarowaya ciidda waa ujeedaan magaalada caawa sacuutiga suuqa garowe halkaasi waa caawa uga taqaanaa ee dadku aad iyo aad u diyaargarowayo waa soo dhaweyn dadka ciid mubaarak waa ciid mubaarak hala diyaargarowo bishii warkaysna waa sii dhamaanaysaa marka waxaa le ciidan ciid hore farq weyn loo dhexeeya farq weyn loo dhexeeya farqa u dhexeeya waxaa weeye ciiddii hore ciidan magaalada xoogaha waxaa ku soo batay idinka mataqaanaa ee xoogaha ka yimi xagga mataqaanaa ee colaadu soo saareen oo kale marka aad iyo aada mataqaanaa loo dareemayaa inay culustaa idin xasan aykal universal tv garowe